waxa lagu naanaysaa libaaxii badda medhiteriyaanka waa ninkii hurdada u diiday boqoradii yurub muddo dheerna ka hortaagnaa inay saameyn ku yeeshaan waqooyiga afrika waxaa jirta orax caan baxday wakhtigiisii oo ahayd doomaha iyo dekadaha yurub ma jiri karaan inta uu joogo barbarosa badmaaxii xoraystay badda madow ilaa badda medhitryaanka ninkasoo jeedq hurdada u diiday ciidamadii badda ee yurub ugu dambaynna noqday taliyaha guud ee ciidanka badda ee khilaafadii cismaaniyiinta iyo amiirka guud ee waqooyiga afrika u qaabilsanaa cismaaniyiinta ninkaynu u jeedno waa khayraddiin barbarosa oo aynu muuqaalkeennan ku dul istaagi doonno taariikhdiisa magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina waa waabari miidiya ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta wakhtiyadii ka horeeyay xukunkii suldaan sulaymaan al qaanuuni khilaafadda cismaaniyiintu awood badan kuma lahayn xagga ciidanka badda inta badan duulaannada ka yimaada dhanka yurub iyo dhaqdhaqaaqyadii saliibiyiintu waxay ka imaan jireen badda waxaana wakhtigaasi caan ahayd in la karaysto badmaaxin hubaysan oo ilaalisa maraakiibta shexnadaha sidda ka horin tuusan mar qura caalamku ku baraarugin awoodda ciidanka badda cismaaniyiinta oo cirka isku shareertay halkii markii hore ay ka ahaayeen kuwo ka cabsi qaba in dhanka badda laga soo weeraro waxay noqdeen kuwo iyaga laga baqo boqorradii yurubna hurdada u diidey xilligaas waxaa soo baxay oo hoggaanka u qabtay ciidammada badda ee muslimiinta taliyee markii hore si gaar ah u lahaa ciidan badeed hubaysan oo la odran jiray khayraddiin barbarosa khayraddiin wuxuu ku dhashay jasiiradda lesfos oo maanta ku taala gariegga xilligaana hoos imaan jirtay xukunkii khilaafadda aabbihiis ayaa lahaa dooni uu alaabaha ugu kala gudbiyo jasiiradaha kala fog halkaas ayayna badda iyo ku safarkeeda si fiican xirfad ugu yeesheen isaga iyo saddex wiil oo ka weynaa asal ahaan waxay ahaayeen qoys isirkoodu ka yimid gariiga turki iyo albeniyaan waxayna lahaayeen timo casaan xigeen ah taasi oo keentay in lagu naanayso magaca barbarosa oo marka la micneeyo noqonaysa gargaduud ama garcase waxaana magacan markii hore caan ku ahaa orush oo ahaa curadka reerka wakhtigii dambena waxay noqdeen debley hubaysan oo maraakiibtu ay ilaalo ahaan u sii kiraystaan si ay difaac uga noqdaan weerarradii boqoradii jasiiradaha ka baxsanaa dowladda cismaaniyiinta ilaa markii dambe ay si toos ah askar u qorteen noqdeenna kuwo hubaysan oo doome waaweyn leh waxay xilliyada qaar aadi jireen deegaan xeebeedyada fog ee sbain si ay halkaas uga soo daabulaan muslimiintii ka soo baxsanaysay dhulkaas ka dib burburkii andalus waana wakhtigan marka ay dhowr jeer bartamaha badda mediteranka isku dagaaleen ciidanka isbain iyo kuwii reer barbarosa waxayna ugu dambayn ciidankii barbarosa u qalab qaateen sidii ay dagaal ugu qaadi lahaayeen xulafadii isbain talyaaniga iyo faransiiska ilaa ugu dambayn ay ka saareen dhulka aljeriya tunis ila libiya ka dibna ay la wareegeen oo ay ka dhiseen maamul ay iyagu ka taliyaan waana markan wakhtigii ay boqoradii yurub si toos ah u arkeen cabsida weyn ee ku soo wajahaan dagaal xoogan ayay ku soo qaadeen aljeriya waxaana dagaalka ku dhintay orush barbarosa oo ahaa hoggaamiyihii ciidanka balse xulafadii yurubiyaanka ahaa ayaa ku guuldaraystay inay aljeriya iyo guud ahaan xeebaha waqooyiga ay gacantooda ku soo celiyaan kadib geeriddii orush barbarosa waxaa la filayay inay kala tegi doonaan ciidankii xukunka isbain sida yaabka leh kaga saaray aljeriya balse ma dhicin sidii la rajaynayay waxaana xukunkii aljeriya iyo ciidankii badda la wareegay khaydar oo guushaas kadib suldaankii cismaaniyiinta saliimkii koowaad uu u bixiyey magaca khayraddiin oo ay u raacday naanaystii qoyska ee ahayd barbarosa waxaana saaxada ku soo biiray ninka harsi iyo hoyaadka u diidi doonaa ciidammadii badda yurub ee khayraddiin barbarosa ninkan waxa uu ahaa ilaa yaraantiisii mid ku dhex jira dagaalada doomaha iyo sida loo fahmi karo xeeladaha dagaalka ee badda muddo laba sana ah oo uu xeebaha medhitiriyanka u diiday ciidammadii yurub in ay mariddooda ku riyoodaan wuxuu casuumaad ka helay suldaan sulaymaan oo wakhtigaas xilka ku wareegay kadib geerida aabihiis suldaan saliimkii koowaad sulaymaan ayaa aad u soo dhoweeyey barbarosa waxaana lagu heshiiyey in ciidankii barbarosa lagu daro ciidamada cismaaniyiinta si loo xoojiyo awoodda muslimiinta oo wakhtigaa dagaal adag uu kaga imaanayay ciidammadii sbain iyo burtuqiiska oo doonayay inay la wareegaan dhulka waqooyiga afrika damaanad buuxda ayuuna kala soo tegay istanbul kharaddiin barbarosa waxa uu mindi dhuunta kaga taagan ku noqday reer yurub gaar ahaanna safarraddii ganacsiga kuwii dhul raadiska ku dhisnaa iyo si gaar ah meesha ugu daran oo ahaa dagaaladii ay saliibiyiintu ku doonayeen qabsashada dhulka muslimiinta oo noqday kuwo laga cabsaday ka dib saraawukiciddii awoodda ciidanka cismaaniyiinta oo isku xirtay badda madow ilaa badda medhetariyaanka fatikanka oo arrintan aad uga carooday ayaa abaabuliyey ololadiimeed lagu kicinayo boqoradii yurub si loo helo ciidan weyn oo burburiya ciidanka muslimiinta ee uu horkacayo barbarosa waxaa soo shiraacday boqol iyo labaatan doomaha waaweyn oo ay saaran yihiin saddex kun oo madfac iyo ciidan gaaraya lixdan kun oo askari waxaana kale hoggaaminayay boobkii fatikaanka iyo amiirkii jasiiradda jenowa oo hadda ka tirsan talyaaniga balse wakhtigaas ahayd dowlad madax bannaan oo dagaalada badda ku xoogan halka ciidanka barbarosa ayaa hayaen keliya siddeed kun oo askari oo haystay boqol doomood iyo saddex boqol oo madfac ciidamadii gaalada oo awooddooda aad kalsooni ugu qabay ayaa dhowr jiho ka soo weeraray ciidankii muslimiinta khibradda barbarosa uo u leeyahay dagaalada badda ayaa maalintan si weyn u soo caambaxday wuxuuna baabi'iyey qaybo badan oo hubkii iyo doomihii yurubiyaanku ay wateen ah isaga oo aysan doomihiisa hal doonna wax ka gaarin soddon iyo lix doomood ayuu ka qabsaday iyo saddex kun oo askari amiirkii jenawa iyo boobkiina baxsadkoodii wuxuu sii cayrsaday ilaa meel u dhow jasiiradda malta casharkan lama ilaawaanka ah ayaa joojiyey in muddo ah in yurub aysan ku riyoon in ay wax weerar ah ku qaado dhulka ay ka taliso khilaafadda cismaaniyiintu barbarosana waxa uu taariikhda ku galay hoggaamintiisii qabjabisay kuwii awoodda isbiday barbarosa wuxuu xukunkii yurub ka tirtiray dhulka waqooyiga afrika ee ku teedsan badda meditariyaanka sida tunisiya aljeriya moroko iyo jasiirado badan oo ku dhow oo maanta hoostaga talyaaniga iyo sbain ka dib guulahan istaba joogay kharaddiin barbarosa waxaa loo dalaacsiiyey inuu noqdo amirkii khilaafada ee guud ahaan waqooyiga afrika iyo jasiiradaha u dhow iyo admiraalka guud ee ciidanka badda cismaaniyiinta waxaa sidoo kale la siiyey daraja maamuuseedka baasha oo magiciisa la raaciyey darajada baasha waxa uu ahaa magac lagu lifaaqi jiray magacyada ragga ugu sarreeya dowladda cismaaniyiinta waxayna ahayd darajo aan sahal lagu gaari jirin muddo dheer oo uu ahaa libaaxa ay gaaladu kaga baqaan maridda meritariyaanka waxa uu isaga tegay xilkii maamulka iyo midkii ciidankaba wuxuuna deegaan ka dhigtay xaafadda beshaktash ee istaambul halkaas oo uu macalin ka noqday dugsi ciidanka badda lagu baro xeeladaha dagaalka wakhti badan isagoo aan joogin istaanbul ayayna geeridu u timid sannadkii kun shan boqol afartan iyo lixdii milaadiga isaga oo siddeetan jir ah cimrigiisa inta badanna ku qaatay u adeegidda ummadda muslimka ah iyo difaaciddooda waxaana lagu aasay islaxaafadda beshektash barbarossa wuxuu ka tegayay dhaxal aad u weyn waxa uu muddo ahaa derbi weyn oo ku gudban in gaaladii yurub ay xoog ku qabsadaan dhul badan oo maanta dad muslimiin ah ay si nabad ah ugu nooli yihiin boqoradii yurub waxa uu ku qasbay in sida keliya ee ay ku mari karaan mediteryaanka ay tahay inay khilaafada heshiis la galaan lana ogyahay ujeedka safarkooda waxa uu kala jaray taageeradii iyo isku gurmadkii ciidankii yurub wuxuu canshuur adag ka qaadi jiray boqoradii isbain iyo talyaaniga si ay uga nabadgalaan duulaanno xaggiisa uga yimaada waxaana wakhtigiisii istaagiyey dagaaladii loo yaqaanay saliibiyiinta ee reer yurub marka ay dhowr sano joogaanba ay ku soo qaadi jireen dhulka muslimiinta dhowr xaruumood oo ah xarumaha ciidanka badda turkiga iyo tiro ka mid a maraakiibta dagaalka ee dalkaas ayaa hadda loogu magacdaray khayraddiin barbarosa taariikhdana waxa uu ku galay inuu ahaa taliyihii ciidan ee abid ugu awaodda badnaa badda medetaryaanka intaas ayaynu ku soo gunaanadeenaa muuqaalkeenna maanta haddii uu ku qanciyeeyey muuqaalku ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada sidoo kalena aada leyg inoo saartid haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran mahadsaniddiin